gobolka Gabeelay Xamse Maxamed Cabdi maayarka degmada Gabeelay Maxadamin Umar Cabdi oo ay weheliyaan xubno kamid gudida abaaraha heer gobolay Gabeelay ayaa maanta kormeer ku soo maray deegaanada ay ka wadaan qodista beeraha qodalka beeraha oo laga caawinayo dadkii ku caydhoobay abaaraha baaneena soo maray waxna kormeer guud ku soo sameeyeen dhammaan deegaanada ay ka socoto qodista beeraha waxa uu jeedka kormeerkani ka warbixiyay barasaabka gobolka Gabeelay maayarka degmada iyo xubno kamid gudida abaaraha heer gobolay Gabeelay waxana dhammaantood bahadaladoodii kamid ahaa waxaan joognaa goob kamid ah degmada Gabeelay oo ay ka socoto hawshii beero qodista alamiin oo salaatu wasalaamu cala ashrafil anbiyaa wal mursaliin sayidina maxamed ama bacda maanta waxaan joognaa goob kamid ah degmada Gabeelay oo ay ka socoto hawshii beero qodista kormeerka iyagan waxaan ku kala bixin doonaa haddii allaha awoodan inoo ogolaado lixda degmo ee ka kooban yahay gobolka Gabeelay oo ay ka socdaan beero qodaal ay fulisay guddida abaaraha ee heer qaran ee ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Axmed Xamed Maxamuud Siilaayo hawshaana ay fududeysay guddida abaaraha ee heer gobol oo gobolka Gabeelay halkan waxa Gabeelay waxa ugu horeeya 5,000 saacadood oo loo qoday dadka ku nool degmada Gabeelay ayaan kormeeri doonaa waxaan ku xusin doonaa degmooyinka kale ee gobolka ka tirsan yahay waxaanan ugu talagalay inaan xogogaal u noqono habsami u socodka howlaha qodaalka beeraha inaan ogaano halka ay marayso yacni runtii halkan markaan ka tusaale qaadano meel wanaagsan bay maraysaa waxaan odhan karaa qodaalka 507 inuu imika gabagabo yahay oo waxaa hadhay 525 ay yihiin sida wararku ay sheegayaan hawshan oo ah hawl loogu tabarucay dadweynihii ay aafisay abaartii baahsanayd ee ka dhacday gobolka Gabeelay oo ay ka soo qayb qaateen dad badan oo muxsiniina dowladuna ay gelisay dadaal iyo juhdi fara badan oo sababay in ay soo gaadhaan dadkan mucaawinooyin kala duwan hadday raashin tahay iyo hadday tani ugu dambaysa ee beero qodaalka dadweynaha waxaan kula dardaarmayaa ilaahay raxmadii uu inoo shubay abaartiina uu inaga soo jabiyey nimcadiisii buu ina siiyey waxaa loo baahan yahay inaynu nimcada ku shukri noqno inaynu iska dayno muranka dhulka oo had iyo jeer bilaabmo waqtiyada roobku da-aan haddii muran yimaadana barakadu way yaraataa waxaan jecelahay inaynu u janjeersanno dhinaca waxqabadka waxqabsiga beera hagaajinta muranka inaynu iska dhaafno insha allah biidnillaahi baari haddaynu muranka iska dayno waxaa suurtagala in ilaahay inoogu naxariisto beeruhu inoo barakoobaan dhulku inoo barakoobo dadweynaha reer Gabeelay guud ahaan meel kasto ay joogaan qodaalka loo sameeyey waxaan kula dardaarmayaa inay beertaan waxyaabaha daruuriga xoolaha iyo dadka anfacaya inay priority siiyaan oo ay dib u dhigaan waxyaabaha anfacoodu aanu badnayn halkan waxaan jeclay inaan uga mahadnaqo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland baaqi uu sameeyey abaaraha ka taagan gobollada galbeedka iyo barigaba oo ay suurta gelisay inay yimaadaan mucaawinooyin fara badan waxaan u mahadnaqayaa guddida abaaraha ee heer qaran waxaan u mahadnaqayaa guddida abaaraha ee heer gobol waxaan u mahadnaqayaa meeyarka magaalada oo isagu si aad iyo aad u qiimo badan uga qayb qaatay howlahan abaaraha ee ka socday gobolka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu raxiim marasaabka gobolka maayarka xildhibaanada golaha deegaanka xubnaha guddidii taakulaynta abaaraha ee gobolka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo bahda saxaafadaba waxaanu ku guda jirnaa gurmadkii dadkii ay abaaruhu saameeyeen wejigoogii labaad oo ah beero qodaalkii hore abaar adag baa guud ahaan dalka ka dhacday khaasatan gobolkan Gabeelay waxaynu guda iyo dibadba u sara kacnay inaynu dadkeenna abaartu saameysay aynu raashimintooda iyo noloshooda la tacaalo oo ilaa aan aad iyo aad ugu mahadcelinayno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland guddadii uu saaray ee heer qaran iyo guddida gobolka dadweynaha gudaha ku nool iyo kuwa dibadda ku noolba si adag looga wada hawlgalay ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahadcelinaynaa mar koowaad mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilaahay raxmad buu inoo shubay aad iyo aad iyo aad u badan wuxuu inaga soo jabiyey abaartii deeto waxaynu gudagalnay
sidii aynu mar labaad dadkeena ay abaartu saameysay raxmada uga faa'iideey lahayn aynu ugu qodi lahayn beero si ay wax ugala soo baxaan aan rajaynayna ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu uga soo saaro miro barakeysan oo ay kaga maarmaan haddii ay abaartii oo kale nagu soo noqotay ilaahay naguma soo celiyey wejiga labaad guddida qaranka ee abaaraha iyo guddidii gobolku way ka wada tashadeen deeto waxaa la gudagalay in guud ahaan gobolka kolley dahaynteenna iyo baahidu iskuma dheeli tirna laakiin inta ugu jilicsan ee dadka aan awoodi karayn inay beerihii qotaan in beero loo qodo beero qodaal baa gobolka ka bilaabmay guud ahaan maanta halkan waxaan ka bilaabannaa kormeerkii aan aniga iyo bara saabka gobolku aanu ku soo samayn lahayn guud ahaan gobolka hawshii beero qodistu sida u socoto halkan waxaan ka bilownay degmada gebiley kormeerkeedii gebiley guddida abaaraha waxay isugu jirtay beero qodaalkaasi beero qodaal ay wasaaradda beeruhu iyadoo hay-adaha ay FAO ka mid tahay kaashana si ay u qodayaan iyo weji labaad oo ah guddidii taakulaynta qaranka iyo guddidii taakulaynta gobolka ee abaaruhu ay iska kaashanayeen oo dhannaa 15,500 saacadood oo gebiley degma ahaan 5,000 saacadood ayaa laga qodayey 5,000 saacadood tuulooyinka ilaa 22 tuulo waxaa naga kufargareeyey wasaaradda beeraha 33 tuulo kalena waxa weeye beero qodaalka ay wado guddida abaaruhu ayuu socdaa ayuu ahaa halkan aynu maanta joogno oo ah deegaanka galooley khaasatan galdowo oo 105 saacadood loo qodayey saacaddii u dambeysay saacadihii u dambeeyey gabagabada ahaa ee cagaftu ku jirto ayaa kow ka ah guud ahaan 33-na runtii siday u kala waaweyn yihiin baa saacadahana loogu qoondeeyey si fiican bay uga socdaan alxamdulilaah waxaan rajaynaynaa ilaahay dadku waxa ay dee ilaahay ku tala saarteen ay dhulka ku shubteen inuu ilaahay wax barakaysan uu inooga soo saaro kolley hawshaasaanu maanta u soconaa guud ahaan waanu soo kormeeri doonaa saacadaha oo safarkii kormeerku halkan u nooga bilaabmay waxaan aad iyo aad runtii aan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo xaaladda ay dadkeena abaaruhu saameeyeen hadday tahay raashin iyo hadday tahay beero qodisba cid kastoo ka qayb gashay waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliland dareenka iyo damqashada iyo xilkasnimada badan ee uu sameeyey dadka runtii jilicsan ee duruuftaasi haleeshay oo dadaalkii iyo baaqii uu diray ay ka mid tahay hawsha ilaa maantaan halka u taaganahay dadkii loogu qodayo iyagoo dhulkoogii joogay inta loo yimi loogu qodayo beerihii ilaahay ha ka abaalmariyo cid kasta oo gudaha iyo dibaddaba ka qayb qaadatay oo dadka u gurmatayna aad baan ugu mahad celinaynaa ilaahayna ha ka abaalmariyo waxay ay gashadeen ummadooda ee fikir ahaa ee maal ahaana runtii allah ha ka abaalmariyo waxayna barasaa inaynu dadkeennu hadday isu tashadaan aynu wax badan qabsan karno waxay noo yaalla hawl badan hawlaha badan waxaa ka mid a dadka inaynu xoolayno waxaa ka mid a in nimcada ilaahay noo shubayo inaynu kaysano aynu isu diyaarino oo aynu isu diyaarino bulsho jirtabaynu nahay oo ilaahay jirsiiyey oo shaqaysanaysa oo awood leh inaynu ku dhiirano inaynu biyo xidheenno qodano oo biyaha badda gelaya ayna suuragal noqon inay waxa weeye maanta intay da-aan wii kadibna aynu biyo dhaami samayno laakiin aynu aqli la nimaadno oo aynu iska kaashanno ilaahayna waxaan rajaynaa insha allah shay kastoo lagu dhiirado oo ilaahayna garab siiya u guulaysta inu qorshayaasha insha allah aynu geli doono waxaan dadka ugu baaqayaa gabagabadii cid kasta waxa weeye bariiska iyo baastada aynu la soo deganno inama kafayn karayaan iskuma hadlayn karanno sidoo kale dee ilaahay baa og beritoola wax iman doona marka maanta nimcada ilaahay noo shubay hadda taagan inaynu ka faa'iidaysanno qof kasta miyi iyo magaalaba inuu u diyaar garoobo sidii uu dhulka wax ugala soo bixi lahaa oo ilaahay dhulka uuna siiyey ee barakaysan ee uu nabcadan ay noo shubayo inaynaan fadhiin aynu kacno aynu wax la soo baxno annaguna dowlad ahaan runtii waanu dhiiri gelinaynaa golo deegaan ahaan waxaanu maanta ku dhaqaaqnay inaanu kicinno 6 cagaf oo ahaa cagafyadii ay degmadu lahayd dowladda hoose oo leeyay
cagafyada kharash badan baan u gelinay waxaan u gelinay waxa weeye inay dadka u shaqeeyaan maanta shan baa shaqeynaya barimid baa howlgelaysa lixda cagafu markay hawshaas dhammeeyaan waxaa noo qorshaysan inaanu lixda cagafa gelinno banka insha allah meelo waxa weeye degma ahaan la qoondeeyo ama gobol ahaan oo ay aanu ugu talagalnay inay kayd berri toola noqdaan marka inaynu fadhiga ka kacno inu dhulkeenna wax kala soo baxnaan runtii baraarujinaya dadka waxaan aad ugu mahadcelinayaa bara saabka iyo xubnaha guddida oo howl adag waxa weeye ka galay xaaladan aynu ku jirno maayar ku-xigeenka waxaan ku soo dhoweyn doonaa bara saabka runtii inoo faahfaahin doona safarkan maanta inoo bilaabay raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbilcaalamiin bara saabka gobolka ana gudoomiyaha guddiga taakulayntii abaaraha ilaahay naga saaray maayarka gobolka gudoomiyaha guddiga abaaraha taakulayntii abaaraha guddigan abaaraha ee ilaahay taakulayntii naga saaray ugaba dhammeeyay ilaahay baa horta kulkuhora mahadlo maanta dhammaanteed ka socdaan tuulo dhammaanteed waxa ka socda qodintii beeraha ilaahay sida nagu guulayay taakulayntii hore ilaahay dadkana ugu soo saaro waxaa loo qoday waxaan dadkana leenahay war waxaa yaree la idin siiyey waxa kale ilaahay idin siiyeyna ku darsada oo dhulka hala cusgado dhulka hala qoto wixii ilaahay idinka soo saarana saasunbaa lagu baahay beexi karaa oo sa abaarta lagaga baxa waxa weeye kolkaa tabcato waxaas waa wixii laydin helay waxa kale aad ummad kale ka hesheen ama walaalihiina kale ama magaalo ka hesheenna ku darsada waxaa kaloo weji yada saddexaadood loo baahan yahaya in dadkii abaaro ku dhaceene xoolo ka dhinteen wixii loo heli kara la xoolay jeexay u marayaan maantana waa kormeelkwaftiga uu hogaaminayo bara saabka gobolka maayirkan degmada gabile xubnaha guddiga abaaraha waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib gudoombiye kormeerkeena maanta waxaan ku kormeeraynaa halkana waa goobtii koowaad ee 33 tuulo oo 50,000 ee saacadood ee degmada gabilay lahayd aan u qaybinay tuuladii koowaad weeye goobtana joognaa waxaa la yidhaahdaa galdowo galdowo waxaynu siinay 105 saacadood 105 saacadood saacadiiyadu bay sababtaa cagafta ku jirta goobtan aynu ka dhaqaaqaynaa kuwii kalena waynu mari doonaa insha allahu tacaala gudoomiye ku soo dhowow shaqadeennan ayo kormeerkeena maanta ka bilaabaya iyaguna dhankooga uga mahad celiyo maamulka gobolka ka degmada xukuumadda dadka beeraleyda ee loo qodayo waxaan yidhaahdeen mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo madax dhammaan gobollada degmada khaas ahaan degmada ayaan u mahadnaqaynaa aadan wuu joogay guddiga abaaruhu ka kale way joogeen
وحن ومهضنا قينا ملاحظة قبل كجبيلي مهضنا وين بنصيرنا نابواني نلد دارين ساعدها نودن بيجي إيه شبابلة يصير غني هذا والله نوكي يعني بقول إيشان ساعدوا والله نوكي بقول إيشان تي ساعدوا وحوي هرسين هنا وان قرناي سيدا أوكلا أباريه راشينا دي يو حقبت كي بيردان كي سفي عن وإسلام ما هي أبن ما هي مسؤولي ما بكوجرتو أيه وقايب قاتين إلهي بروح بتبادية بتبادة وين بيهلكا ما ملك هي ملاحظة كسميين إلهي بنا بتبادة ذلي تأكل هذا نضد كاله إيه سو بحيي فرحان عبدي شبكة دورك يا جبيلة تي في قبل كجبيلة